jaamacadda Badar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay shaacisay jaamacadaasi inay qaadanayso arday cusub. Ardaydaasi oo kuwa dhameeyay dugsiyada sare ee Soomaaliland waxaana ay sheegtay inay qaadanayso kaliya jaamacadda Badar ardayda siisa shahaadada dugsiyada sare ee Soomaaliland. Mas'uul u hadlay jaamacadda Badar ayaa shaaciyay fakalada kala duwan ee ay sanadkani bixinayso jaamacadda Badar ee magaalada Hargeysa. Mas'uulkaasi ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: maanta ay ku beegantay 17ka bisha 9aad 2017 waxay jaamacadda Badar ee caalamigii u sheegaysaa dhammaan ardayda ka soo qalinjabiyey Sekandariyada in admissionkii jaamacaddu uu furan yahay, kaasoo socon doona muddo 30 cisho ah ama bila. Waxay jaamacadda Badar bixinaysaa kulliyaadka sida Bachelor of Business Administration, Bachelor of Islamic Economics, Bachelor of Developmental Studies iyo Master of Postgraduate, Master of Sharia iyo Postgraduate of Islamic Economics, Islamic Banking and Finance. Waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan ardayda ka qalinjabiyey jaamacadaha. Waxaanay looga baahan yahay shuruudaha looga baahan yahay ardayda soo galaysa jaamacadda Badar waxa weeye waa inuu sito shahaadada secondary-ga ama imtixaanka shahaadiga dugsiga sare uu ka baaso. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay dugsiyada sare ee Soomaaliland. Jaamacadda Badar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada sareeya jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa ka dhisan magaalada Hargeysa, oo sanad walba ay ka baxaan arday tayo leh oo dhammaysatay fakalada kala duwan ee jaamacadda Badar ay bixiso. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.